الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. دلنيرا أيا يويديي محا أغدر دار ميسا دلنيرا دا جوكته يوروب أما قدهان بقلبات كيسكده الجواب تيدو حين غطي وحان غدر دار ميا أولا ألك عفسك إيو إني إلهي كحرمان دين تودا إيو لقدو ذا إيو دقان كوضنا أي سفي عن أقفصدا محان أولايا هاي دين تا كدبنا لقدو إيو دقان كان أولايا هاي محان دعاي لقد أنه ولقد أمض مسلنا ما هي كترجميسة ويحنبار سنتهاي دقن كي دتك مسلمين تاي تاريخ لودي بيحنبار سنت هي أمضة أتكتمي إلهي سبحانه وتعالى وكادلي دقن كاسنا وحنبار سنة إن بضن وكمده واجرا دقن نحن لكن دقن نبضن وكمده ودقن مدي إسلامي أو إسلام كوفري بكترجميسة أو مثلا dadka Soomaalida hadda dhaqanka si isugu xiran yihiin qaraabada loo xiriirinayo qofku waxa laga yaabaa dadkii Yurub iyo qalbiga iyo yimi saad dhalinyaradu ogtahay ayeeyo xiriiriya awoowu xiriiriya eeddu xiriiriya habaryar buu xiriiriya abti buu xiriiriya in abti buu xiriiriya in adeer buu xiriiriya in waxaasoo qaraabo ah xagee ka yimid dhaqanka islaamku ka yimi waana dhaqan ummadda Soomaaliyeed ee leedahay caruurteennu haddaanay dhaqankaas qaadan iyo dhallinyarada yurub ku kortay ummadda way ka go'ayaan oranadoke maxaanay igu jiraan aabbahay baan aqaanay ooyadii iyaga cid kaleto ma garanahaysaubadanas maxaa dhacay dhaqanka soomaalida ma laha islaamiga ahay wanaagsana islaamku markii uu yimi waxaa jiray dhaqamo dadka jaahiliyada ahaa ay adeegsan jireen wixii wanaagsanaa wuu daayey islaam wixii wanaagsanaa wuu daayey wixii xumaana wuu ka reeb marka islaam wax walba oo bani aadamku uu keeno ma wada tuurayo wixii wanaagsan waa la aqbalayaa wixii xunna waa la iska reebayaa sidaasoo kale marka waxaan ugu horta ugu dardaarmayaa inay diintooda iyo dhaqankooda soomaaliga ah iyo luqadda soomaaliga af soomaaliga afka hooyo la yidhaahdana inay ku dadaalaan ay qabsadaan waalidiintana waxaan farayaa gaar ahaan hooyooyinka inay caruurtooda qurbaha ku dhalanaysa af soomaali kula hadlaan oo baraan oo guriga intay joogaan aan wax kale lagu hadlayn afka hooyo wuxuu ilaahay yacni ka dhigay oo dadku ay u yidhaahdaan afkii hooyo hooyadaa barta hooyada ayaa barta qodobka labaad waxaan leeyahay qarbiga ama yurub kulligiisoo dhan wax wada xunna ma wada ahaa wax wada fiicanna ma ahaa waxa wanaagsan ka qaata cilmiga idaarada maamulka nidaamka teknolojiga uu caalamka ku qabsaday oo ku hormaray qarbigu ama dhulka galbeedku ka qaata shaqada ilaalinteeda nidaamkeeda organizationka iyo managementiga iyo technologiga uu ku horumaray oo adduunku qabsaday ka qaata waxa xuna qashinkiisa ah ee waxyaalaha isaguba aan agtiisa wax weyn ka ahayn oo timaho inta la duuduubto rasta laga dhigto maxaankuusha surweelka dabada laga rido la jiido maxaankuha marba dhinac laysu tuurtuuro taas waxay la tahay waa saqad almataac waa qashinkii qarbeedka garbagekiis yaynaan inta qashinka aadno aynaan iska dayn warshadaha iyo masaaniicda iyo jaamacadaha iyo laboratoriga aynaan dhaafin oo aynaan qashinka ku leexan iyo dastreska taasna waa u dardaarmaya dhalinyarada waxaa aada iyo aada yacni arin looga naxa ah in dhalinyaradeena in badan aada arkayso dhalinyarada soomaaliyeed inay waxyaalahaas danaynayaan wixii kalena wax ka qaadan oo cilmigii iyo aqoontii iyo jaamacadihii iyo waxbarashadii iyo shaqadii ayaan ku fiicnan waxaan kaloo u dardaarmayaa baan ku irin waxaan u dardaarmayaa cibaadada iyo salaada inay ku dadaalaan
waxa weeye ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey Sufyaan ibni cabdillaahi athaqafi, wuxuu ku yidhi yaa rasuul allaahi, rasuulkii allow, ii dardaaran oo iina koob oo haygu ballaarin wax badan oo aanan qaban karin haygu sidiin. Wuxuu ku yidhi qul aamantu billaahi uma istaqim, aamantu billaahi uma istaqim, kuna istaag. anigu waxaan leeyahay salaada qabsada, waxa kaloo dhan waa idiin hagaagaya. salaada jumcada iyo jamaacada iyo khushuuceeda iyo waqtigeeda ilaaliya. haddaad taa ilaalisaan, islaamka intiisii kaloo dhan waxaan idin damaano qaaday inuu idin hagaago insha allahu tacaala. haddaad salaada ku hagaagto, maxaa dhacay? waa fariidada ugu muhiimsan xiriirka addoonka iyo ilaahay subxaana watacaala ka dhexeeya. haddaad dhalinyaroy salaadiina hagaajisaan oo shanta waqti waqtigeeda iyo jamaacadeeda ku tukataan, gorgortan ciidina ka gelin jaamacad, iskuulka, shaqada, jidka, meel kastood marayso, salaada waqtigeeda ku og, ilaahayna wuu ku jeclaan, umuurtaadana ilaahay wuu ku hagaajin. ina salaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar faaqim salaata ina salaata tanhaa عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. إله سبحانه وتعالى أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. مركا صلاة خاصة فجرك إيا صلاة جماعة إيا جمعة إيا ziinadeedii iyo wanaageedii iyo isu diyaarinteedii iyo jeclaanteedii u qaadanaysaan salaada ku dhiga. waxa kale ilaahay subxaanahu watacaala uu idiin hagaajinayaa wuuna idiin toosinayaa. dardaarankaygu intaas weeye. asal allaha lii walakum atawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.